gaarsiya futocolay gaarsiya ninka 60 jirka 40 jir 45 jirka maalin walba hablaha yar yar meelaha wada wata ay gaarsiya videogan walaa wuxuu haystaa inaan Facebook la joogino wuxuu doono u sameeynaa wuxuu doono ayuu meesha magarasa ka soo caayay ninkaas rabaa fadlan barnaamijka sii gudbi oo share gare oo gaarsiya futocolay ninka la baxay magaransa ay magaalada ka yimid maxay baran buu ka yimid meel tuulaa buu ka yimid reer tuule yahayna de waa la arkaya magaransa wuxuu ku faanayo iyo wuxuu de magaransa wadwado aragtaan halkan waxaan uga jawaabayaa futocolay waxa weeye marka hore aad baan idin salaamay meel wada joogtaanba jimco wanaagsan maad leeyahay kullu jimco ay ahayd laakiin way ka fursan weyday inaan halkan ka hadlo waayo anigu magaransa ay wixii qalada ma qaadan karo ama wax nacas meel iska soo hadlay lagama aamusi karo maadaama sheekada uu soo galiyay family iyo wax noocaas sheekada waxa weeye uu ka hadlay inuu ka hadlay horta waxa weeye waa Qamar Suugaani fanaanka weyn Qamar Suugaani futocolay kolba isagu magaransa soo sheegay views iyo waxbuu raadinayaa oo magaransa anagu viewsna raadin mayno YouTube-na clip-kan ma geynayno laakiin waxa weeye futocolay runta ayaa loo sheegayaa waxa weeye ninka futocolay la yiraahdo meel walba Facebook ka raadiyaa waa taqaanaa habar haday meel ka boodo waa daba carraa waa ka raadiyaa wax hataa yani waa arkaysan wiil yaro isagoo gabadhiisa meel geey Jarmalka waa arkaysan inuu markiiba degdeg ugu yimid waa qof yani shaqo ay u tahay magaransa inuu views raadiyo shaqo ay u tahay oo YouTube-ka ila xirfad kala ma yaqaano aqoon kalena ma laha maadi ma yaqaan maadi cilmi maadi ma laha diini ma laha aakhiri adduun toona ma oga وقفك معلوم والله إنه يرلا سعودي مقران سميلها كسر صورة ولا تشاسي وين وأنا he's good for nothing وحبكم هون عشان أنا كاسو سبت أنا قلت شوي وحوي إدت كويس ويدين كلام سبت أقول شوي صحيح هرتني كاسي وحوي أفلق قدي قمر سوياني هدوم عكها عادي بهالليد لكن حاسكي سو قدبي وحوي يلي قمر سوياني مردالو كلمة دم ننكو مردالو ننكو ينانو دالين ينو دالو يا هرت أرنتاس يا أوجان كرا waxa ogaan kara de ninka xaaskiisa ayaa ogaan karto dhakhtartiga karto oran karta hebel ma dhalo iyo muu dhalin labadaba de arintaas waa arin ma garanaysaa de family oo taala shiina futocolay waxa uu ku soo celiyaa mar walba hebel ma dhalo dhowr nin oo isagoo waxa ma garanaysaa kula waan arkay marka waxa uu yiri Qamar Suugaaniyo ma dhashido ma garanaysaa walba ma garanaysaa nin dhalamatid arinta noocaasi حتى حفالتك دود لا سو حفالتنا نك سيسي وسو كرباشي لها كمان هالدين لكن هورتا داش الهي بهيا قمر سوغان ان دحاسكيس اور باي لهدا waan ka warhaynaa laakiin de isagu waxa weeye YouTube iyo views ba meesha ka galay waa wax doofaar weeyaan pastor weeyaan doqona ma naxo isagu waa kii de wuxuu soo caayay arkayseen hani UK buu caayay ina dirtii oo abti uu yahay buu caayay waa qof aan damiir lahayn wax damiir oo inta leeg ma laha futocolay ninka hada wax damiir yani wuxuu inaantii wabtiga uu haabo caayo soo ayuu fiis ku raadinay waxa weeye kolba inay yarbu fiis ku raadinay maalin walba wado tameelahaas oo magaran aanu qabi waa loogay Qamar Suugaani baa marka hore soo hadlay Qamar Suugaani ha soo hadlay muxuu clip la soo jartay mala barnaamijku ka hadlayay Qamar Suugaani yar baa laga soo baxay mowduuc laga hadlayay oo abti xabiibi wax noocaas shiine futocolay horta isaga ku faana abti xabiibi isagaaba soo qortaba abti xabiibi ba magaranaysa gabadhan abtuumeeyay abti xabiibi weyn buu dhaxda gabadha magaranaysa yara wadato waxa uu sheegaa inaanu abti sax u ahayn abti xabiibi ay tahay oo abti xabiibi aanu ma garan karo yani iska wadato meelaha kolba geegeeyo oo waxaas ma dhaqanka Soomaaliga ma abti sax jira laakiin abti xabiibi meel de laga yaqaan aanu ma garanayo way dadku Soomaali weeyaan waa islaam gabadha magaranaysa ama abti caadi oo haw ama dahaw ahaan walada mid weyn laakiin abti xabiibi weeyaan waan wadata isaga laftiisa afkiisa ka sheegay ku faanaya waa yaani qiyamkii Soomaalinimada dhimato xataa dad magaranaysa arintan ka diirayo leh oo dhaqankan dadka hawlo imanay kala dhaqankan ma jiraan marka waxa weeye ninkaasi hala sheegay barnaamijka waxa weeye markaas Qamar Suugaani waxa uu yiri clipkiisa waan arkay inkastoo la soo jarjaray waxa uu yiri qoran magaranaysa shiino dani dhinac isugu bayro ma garanaysaa ama gabadha de guurso gabadha ama guurso ama de inaad ma garanaysaa de waxa weeye taaqal maro de sidii dhaqanka Soomaaliga wahan jiray samee intaas oo qudhu yiri
waliba dee barnaamijku kaga hadlayay meel life uu kaga jiray intaas la soo qaatay marka intii buu la boodboodaya futax culay oo isagu views iyo YouTube baa wax lagu kala kiciyaa iyo waxba la raadiyaa meeshan u soo risq doontay wuxuu ku soo qortay qamar suugaani baan xaabahan u shidanaya xaabahan ayaan qamar suugaani u shidanaya buu soo qortay waxa weeye dee ninkan waa nin warsan galigu ka soo jeedaa inkastoo rabin aan beeshiisa u gafo laakiin xaabada iyo waxa la shito afkooda lagama waayo موضوع والبا حابة لا شتاء إيو لحول لا شتاء إيو وحاسي كسو دارين ما فهمت هو ورسنجلي موقت ورسنجلي ده مقراسة شركتنا مالها هايدنا مالها وما كان ده لان دارات كوكو أسترون ويا مساكين تاوي أنا لحوش الشتاء مركاشينو نكن نين أشتغل كرت معها أديك لحول لقاعد دكاني أديك حابة كان دكاني سو مثلا أديك لحول لقاعد دكاني لحوش أدو عاد مقراسة الشتاء ديجان كلا دجالنتا وحوي مقراس الروجن كواحد يعني نبات جوركا كوسابة وهركا وين ورسنجلي هذا وقت كسر شيدو هذا ملا عانك وتاي هذا ملا هركا صار عانو تاي بالملاينية رزق كلا أو عند حولها هنا معونتا مركب وحوي إنك واحد رحابا وشذا يا سمح أنا أقول بحول بانكوش لندورنا وحوي مقراس هاي مركب وحوي إنك وحكاها اللي وصو هذا القاضي مقراس وبادركسن ويولي يدنا وبارز أسكن نقطة وحنا عاصة يعني حركة كفتن كوما جرتو horta ninkan magaraas afka weyn leh iftaco leh leeyahay ma yaqaan xataa sida ragga magaraas ay de erey loo yiraahdo ma yaqaan markii baa u baadarsan buu isku tuuray haddana nasiin buu ka hadlay oo dhoof iyo wax buu ka hadlay ninku meenu ku guursada rabtaa wadigan lama dhalay dawro iftaan magaraas meel walba loo ordaysay dhuuban daw dhigo waaye ha ku dalooliyay ma dhalo waa maxay nin ragga sad oran karta ma dhalo war Soomaali arintaas ma sax ba mise waa qalad in ragga ku tala hebel ma dhalo adiga miyuu ka dhalay adiga meel xaas u hayd maxaa kelmadda ma dhalo mar walba aad ugu soo celinaysaa waa markii saddexaad ku soo celinaysan karo Soomaad gar futacolo waxaan u sheegayaa ma garaasayay de adigu reerkaaga haday dhuxul sitaan oo kal mar walba dhuxul iyo wax la shita iyo maqaaxi la shita iyo erayada noocaasa qof walba shaqadiisa waxa shaqada u ah reer walba wuxuu shaqo u leeyahay meheradooda ah ayuu horta Facebook la imaataa waxaa la shidaya meherada iishada dhuxusha iishada يعني waxa ka dhax furan baar ah waxa ka يعني waxa ka dhax furan god dhuxula ka dhax furan shiina futa culay waxa ka dhax furan god ma garanaysaa dhuxusha la shitaa ayaa ka dhax furan wana sababta mar walba wax la shiday iyo wax la shidayo uga hadlo ma garanaysaa dhamaantood uga hadlaan marka waxaan ku sheegayaa qabar suugaani waa nin lejana oo la yaqaano oo ma garanaysaa talentigiisa ku jooga ma garanaysaa fanka dadka isbaray adigu waxaad isku bartay hani UK oo ma garanaysaa lacag ka dhacday gabadhii ku aamintay ee Jarmalka kugu timid warinkan naagtiisa waa qariya naagtiisa yaa arkay islaantiisu waa habar shariya 40 jira inkastoo gabar Soomaaliyeed tahay haddana gabadhiisa waa qariya way ka weyn tahay waa gabadh ma garanaysaa qaabku u guursaday xataa aan haddaan meeshan salaad ka sheekay umadu ay yaabayso oo Dubai ma garanaysaa shaari ka ahayd waa gabadh weyn ay ahayd ma garanaysaa waa qariya marka mar qura isagoo xataa sawir kula jira markiis hal sawir baa laga helay hal sawirkaasna dadku way arkay ma filaya ma garat gabar kale inaan yaro ma garanaysaa nin furay ayuu ma garanaysaa wada waa aragteen oo kulba la wareegsan ay leeyahay hebel yani gabadhii la furaba isagu meelahaas ma garanaysaa ay la soo staajaasayal dabada la soo wareejinay marka waxa weeye warsangeli baa saldanada kula warsangeli waa masaakiin daarood bay ku asturan yihiin waxay ka shaqeeyaan dhuxushay ka shaqeeyaan qof warsangeli oo caadi markiisid Soomaad garan runta marka laga hadlayo warsangeli baa saldanadii ugu sheegaysaa warsadada agay saldankii dadkan masaakiinta ee dhahar iyo meelahan ma garanaysaa abaartu dishay biyo la'aantu ka jirto ku haraaday annaga ha noo sheegin adeer ha noo sheegin marka waxaan kuu sheegayaa gabadhii abtiga adu ahayd hani UK ninkii lacagta ka dhacay baa tahay ninkii soo fadeexadeynayay miidiyaha ku soo caayay baa tahay YouTube-ka ku jirtaa YouTube hadda ka baadhan inaan gubeed ku dhalay والله يوتيوب وكذا والله سوى عاي ولا هو توجو ما فهمت بركانك دي هبريتي عاية أديك أنا مقران صاي شرف كرامتنا كمالها ما لن بعلى الحقاته ما لك سومال لن قريها وحرة ما لن مقران صاي جبل لن حقاته وحاصر لنا فيوسي أتشم بكرادني وحكلو يري أنا قدتك ومسوي جوابه أو مقران صاي مركز أركض ذي قال لي وان فرحة هرت فرح ميك فرح أوكي أنا واحد كل شيء جيا وحتري أنا قدتك ومسوي جوابه dad badan baa iga hadlo oo saameyn baan leeyahay war saameynta leedahay waa maxay talentiga cilmiga aqoonta Facebook ku soo kordhisay waa maxay waxaan dawarsahay inoo
يدورسي يو مقرانسا ميل ضل بربريو قفتي يدير أنا حين ما حد كسو كريس غير كا وحوي مقرانسا عالم كي وحكي بدي النوكلير بام أتوميك بام بيسميها ما حد سمي صادو صحافة ما حد بس صحافي بات ما حد كتشوف تماش كل ما قبل العقل غلب حصده يو قبل الدعاء يا كتشوف يعني نيكا حتى وحرون توش يقول لي وحوسوها يستا إمك قف يعني سامين لأو يعني واحد صومالي كسو كرديو دولة إيريس كهلاي أو مقرانسا أي ده قف يعني مقرانسا بيولوجيست أمام مقرانسا أي نيورولوجيست كبرتيو ده أقون يعلمي لو شايستا ودك تشوفت له قديسة متى قاني ليسان بعد رجع يعني واحد أدوق فانتا أدوق وحوين كلها ودور نين أضو شايستان أدوق فانيس أنا ليسان بان ليه قارا وضوضا ورada Europe gaari waxba kama joogo futa culay baan la hadlayaa gaari waxba kama joogo wala 2000 iyo wax noocaas ku jooga gaari horta Europe qofka ku faana oo qof reerimiya oo dhuxulaa weyn waxaad aragtay qof gaari ku faanfaanayo shandad sito oo meelaha boodboodi hada aragto waa qof noloshu imika u bilow tahay weeyaan jaamacad ka baad bixin dugsi sare ka baad bixin aqoonta leedahay luqad yani aad si sax ah ugu hadashaa ma jirto jaaba geligaaga ba tahay wax runta ku sheegaa laday kolba inan abti aad u tahay oo ku soo aamintay xoolaheeda inta dhacdo marka dambana caayo waxa taraasaas marka waxaan ku sheegay dhuxulow qamar suugaani waa nin suldaano weeyaan saldanad buu ku soo jeedaa inaad kaliisa gaari karta maaha miskiin xun oo dulleysan baa tahay oo bariye la jooga TikTok oo habeen walba isagu meesha yani waa qof yani opportunist baa la qofka noocaas oo kala luqadda Englishka aan ku hadlayo opportunist baa la anu qoyaan wax bartay baan hay isku level qofka menihin opportunist waxa weeye qofka fursad raadiyo weyn waa qofka fursad raadiyo weyn ee maalinba meesha ay ku jirto raadiyo weyn waa futa colayna kala dhaweyn magaciisa futa colay la baxay meelaha kulba orday islaantii meel ku jabto orday isagu ka raadiyo YouTube weyn wax wanaag oo Soomaalinimo u qabanayaan ma jirto hadduu Soomaaliland ma taageero wala Soomaaliland baan taageersanahay waa dad wax qabsaday wax uu ku rabaa yani maaha qof yani fikir ahaan xor ma wixii uu sheego wax uu ku rabaa aniga waxa laga yaabaa haddana imika cid kale difaac haddana maca farmaajo difaacayna wax ka garibno lacagaanan iyo wax ku raadsanay baa laga yaabaa sideeda u hadlo laakiin waa qof isagu ma garanaysa opportunist oo fursad raadiya oo isagu meesha maalinba ku jirto ka hadla weeyaan oo ma garanaysa meeshaas haddaan wax ku jirina kama hadlo gabadh ma difaaco diin ma difaaco dhaqan ma difaaco isaga waa dhaqan xumadii aabaheed baa abadi wuxuu diin difaaci ninka maalin walba inaan yar wato aanu qabin ma qabo xaaskiisi maaha يو بني ما يجوز خلوضو نك رجي ده دين تو قرنسان وحي دين تو كقبطدي يعني دم بيو كجرا معلوم والبا سلانتي سي ويني ده شهر هيدا وكليم الدبينه وقرنيا حتى هلا أبح ما قدو معلوم والبا وحول وردي أو ما قرس إنا تير ما قبو ما جورسن عقد مدعين قاري شركة يقول شرتها ومالها الوردي كل بها سيرس كدوبة يا سو أنت هسه يقول أنت هسه الدنيا دي سيا الدنيا دي سو أنت هسه يعني dadka qaar xaqi xidigaha magarasha stariska si u tagi lahayn ay uga warmayaan ama ay wax soo saar lahayn isaga yani gaari gabal lagu kaxeeyo ayuu adduunka yaqaana ragana wuxuu ugu faana liisa maan lagu leey hebel bas buu raaca ku qornay yani nolosha noocaas ee magarasha saasa ayuu nolol u yaqaana soo hadaa wax loo sheegana yani waa nin weyn oo de magarasha waxa social media waa ka soo dahay dhigan ciyaalnimada gaab baa ka maqan hadaa aragto qof qalqaali ku ah media gaab buu ka soo booday gaabkii magarasa nolosha wax barashada ardaynimada magarasa schooling systemkii oo dhan buu ka soo booday he jumped yeah waxa weeye from baran to Europe way from baran to Europe baran buu ka yimid toos buu yimid magarasa wuxuu soo maray sorry Dubai buu soo maray from baran oo dhuxusha lagu shido to Dubai gabadha shaar to Dubai to Germany oo ka soo taariibo halka uu soo maray Suudeys uu sheegay oo yiraahdo lacagtii tahriibta xirsi baa iga soo bixiyay buu radaa intaas uu ku fiican uu yara qaraa wuxuu qofkii wax soo siiyay wuxuu radaa xirsi baa lacag dib iga ururiyay way ku jirtaa meel walba xirsi xaaji cali xasan oo maaha gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa ninka ka soo amba bixiyay Dubai markii Turkey ilaa Dubai ma joogaan Turkey warsangali oo dhan baan Dubai joogin xooga inta loo soo ururiyay ayaa la yiri saxaraha soo mar man alladhi anqadaka من الصحراء يا كابد بادي صحراء إلهي بقى كاسو بدبادي إلهي بقى صحراء كسر دافي مقفيه كسر دافي ده مقفيه يد بعطي يو واحد ده ماشي على قصة يقول قرنس من ثالث تيجا واحد إنه قراء أو مال كلا ويكسد إيه
lacagtii saxaraha iyo wixii lagu soo ururiyey ilaahay maad ugu magaranaysaa ugu mahadnaq maad sameyn oo qaliilun min cibaadi yashkur billahi lay adoomadayda in yaro kamid un baa mahadnaqaysa mahadnaq iska daayay waxaad samaysay inaad kolba inan yaroo nin furay nin iyo naag waxaan aaminsanahay waa ninkii ka shaqeeyey in wiilka yiraahdo CK ama Umar Kirish uu furo gabadhan ninkaas futa culay waxa uu burburiyey reera dhisan buu burburiyey diinhaana ma banaana nin iyo naag isqaba inaad dhex gasho uu dhex galay xaqiiqatan saan ogahay oo isaga ka dambeeyay in gabadha la furo gabadhii ma furayo isagu gabadhii ma guursanayo isagu waa xiniyo moogta xiniyo waxna ma qabtaan baa meeshaana kama tagaan meesha qoyana kama tagaan gabadhii ninkii waa ka furay oo maanta gabadhii doorta garoobaynaysa kolba meel ordaysa ee kolba sharaab yar maqaaxiyar iyo meeshaas ula fadhiyo weyn gabadhii ninkii waa u nacay waa furay gabadhii isagiina war haddii gabadhii aad ninkii ka furtay oo dee aad magaranaysa hawshaaba gashay gabadhii ma guursanayo wax xiniyo meel yaala shiinay waa mayd dhalay weyn ragga Soomaaliyeed dadka wiliitu ku jira ma fahant cid wal gabadhii ma guursanayo ninkii qabayna waa ka furay gabadha ninkii qabay nin baa qabay Soomaa xaas wahayd oo guri joogtay futa culayo waad maqlaysaa oo tal ugu mashangalay waa daawanaysaa okay dhageysa dad futa culayo waxaad tiraahdaa anigu marka la soo jawaabo waan farxay dhageysa hadaba anigu runtan ku sheegaya meeshan runtu waa qareen ninka runtu ku sheegaya de waxa weeye hadda magarasa run lagu sheegay ku farxayso waa okay ku farx Umar Kirish naagta gabadha waa qabay de gabadh magarasa xaas ay u hayd ninka fataalnimada iyo dhaqan xumada waxaan ragga Soomaaliyeed sameyn reer dhisan ee dhex gasho diintana ma banaana shaqada waxa qabta un ibliisku waxa leeydi badu joogaayo way iska koraan oo kan de magarasa shaydaanku wuxuu bilada siiyaa shaydaanka reeraha kala kaxeeya ayuu bilada siiya hatta ka diinta dadka ka saara sharaf uma hayo wuxuu sharaf u hayaa ninka laba nin iyo gabadh isqaba kala kaxeeya ayuu bilada siyaasad ninkaas uu boqoraayo dhahdaa ninkaas ayaa boqor oo guuleystay buu dhahdaa horka markaas futa cule waa shaydaan weyn ma fahant dadka kale yaqaan waxa la gurihiina ha keenina oo dumar oo raggiina ha barina oo ninka raggi qofka hala saaxiibinba waayo qof ka shaqeynaya inuu berri gabadhii aad uu qabtay meelaha la soo fadhiisto oo dawaaba ku faana waxba ma cadayso ninka waxba ma qariyo anigu waxa weeye meheradaada ka dhaxqadin doona waxa weeye adna gabadhaada heblaayaan magaranaysaa u tagi doona fataalnimada uu yaqaan inuu gaari yar qaato oo kalba magaranaysaa koofiyadna qaato oo ila heblaay soo kararkan hebel baa qabi jiray dumarka la qabo oo la qabeeyo macal la furay oo dhan u raadsanaya waayo liis bay ugu jiraan liis ila waxa warsan galigay dhuxusha shidi jiray nolosha Yurub ku bilaabay isagoo inta leeg buu surwaal jeexay surwaalku xidhay waa arkaysaa surwaalku xiran yahay ayaaba kuugu filan ba akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa halkaas intaas kuugu filan surwaalku xiran yahay waa konton jir weyn surwaalkiisu waa jeexan yahay dharkiisu waa jeexan yihiin sidoo de waad arkaysaa dhamaantii waa arkaysaa qofkaas qofka uu yahay garanaysaa marka waxa weeye ninkaasi naag la furay iyo naag magarasa dabadeeda iyo waxa soo raadsada ma fahantin haddaad naag la furay tiraado hebel baa ninka gabadha hebel baa furay uu raadsanaya soo ma fahantin maalinta dambe ku arkaysa isagoo wado oo shoobin u sameynaya mobil baan iibinaya anka ma garatay marka qofka noocaas oo kale ay liita la isma baro gabadhaada lama baro haddaad doonaysaa dhow inuu meelaha wado wato ila mobil baan u gadayo ninkii hore ka warno waxyaabo iska wareysanaya gabadhiisi naagtu qaba mar qura xataa ubax uma soo iibin xataa mar qura ixtiraam uma muujin habeen walba gabadh yar baa shirka ugu jirta oo meelaha la wareegay ma fahant qamar suugaani waxa qolo ka hadlay wuxuu yiri niyo dhaqankan jooji buu ku yiri oo de magaranaysa ama gabadha guursada ama niyo Soomaalidu dhaw arkaysa waxan diinaha ma banaana inaad khalwo gabadh la sameeyso aanad qabin la yujus min ad-din inaad raacdo uu sheegay abti umaha waloogi abti umaha gabadha umaha abti gabadhu sala sheegay waa Arab Saalax isaguna waxa weey warsangali ma fahant shiine warsangali hooyadu waa warsangali shiine laftiisa sala sheegay salaan halka joogta magaranaysa baran baa dhashay oo dhuxushayaduna halka ku gada marka waxa weeye anyway waxba isuma aha meel iskama soo galaan wuu sheegay waa abti xabiibina de wax sharciya maaha
wax diina maaha abti xabiib waa iska garanaysaa inaanu abti saxa aanu ahayn marka waxaan u sheegaynaa ayarow ninkan aad leedahay ma dhalo waa caynkan waa sidan horta waxa weeye dee adigu haddaad rabto adigu dee in lagaa dhala aad rabto u tagday qamar sugaani ha kaa dhalee adiga ma dhala iyo hiblaayo kusoo celinay ta kale waxaan kuu sheegayaa oon magaranaysaa rabaa inaan hadalkaaga wixii aad ka hadashunba anigu magaranaysaa ka hadlay dadkuna dee way maqlayeen wixii aad ka hadlaysay iyo ninka dee waxaad ku dhaliilaysa wax kale kumaad dhaliilay ma dhala baa tiri oo cajalada hebel qof baa magaranaysaa cod duubay oo saasuu yidhi codkaas horta cod waxa ka jira maaha qamar sugaani gabadhiisu iminka uur bay leedahay maasha allah ilaahay ha barakeeyo dee wo dhoofkiisii waxna waad ka hadasho waxaa tiri nairobi baa ku adkaatay malaysia ha la geeyo fataalinimada aad facebooka la joogto eed magaranaysaa meel walba la joogto ayaa waxaad rabtaa inaad reer walba dhex gasho ilan waxaad tahay wax dhintay baad duqsi baad tahay moogta qof waxaa sameeya weli ma arag qof media jooga oo ka hadlaya magaranaysaa hebel baa gabadhiisa fiisa uu ka warhaya waxan nairobi hadday ku adkaatay malaysia ha la geeyo kulli malaysia ee gabadhiisa yani haddii ay nairobi ku adkaatay gabadha malaysia ha la geeyo buu leey waxaasuu ka hadlaya ma fahad waa qof aan wax kala lahayn laba qof oo isqaba uu ka warhaya ninkaas malaa waxaan malaynaya wuxuu rabaa inuu sawir la galo hadhow hebel baa furay oo isagu wixii la furay iyo wixii laga tegay oo dhan waa dantiisa gabadhiisa iyo uu soo hadal qaaday uu yidhi dhoofkii magaranaysaa xaggaasay ka dhoofinaysaa nairobi magaranaysaa way adkaatay waxa weeye malaysia ayaa magaranaysaa ku fiican yahay halkaasaa laga dalcaya ma garatay marka waxaan kuu sheegayaa niyow anugu ma garanayo dee ninkan shiine markii ilaahay abuurayay malaa wax gabadh buu ka waday baan malaynayaa waxbaa qaldan baan malaynayaa yacni heredity generation to yacni waxa disorder baa ninka ku jira disorderka ku jira siduu u laafi siduu u sooronayo arkaysa gacmaha leey ma fahanti caddu mar baa ku jira ninkan waayo sababta waxa weeye mar walba gabadh aanu qabin iyo gabadh la furayo iyo mid fiise meel ka qaadanaysa iyo mid kale waa ka warhaya bal adigu u fiirsada waa ka wada warhaya marka waxa weeye qamar sugaani waxaan ku leeyahay haddaad rabto inuu dhalay in kale aad dee rabto inaad ogaato dee u tag ha ku dubeeyo u tag wax kale ku oran mayno waayo luqadaas in lagugula hadlo waa sax wey inkastoo dadku aanay iga baran inaan luqadda ku hadlo dubeyntii waxaas laakiin adiga barh baa ku xamdaa waa lagu ogyahay anigu waxa weeye dadka way hadal hayaan waxaa tiri dadku way hadalayaan dadku mar walba aniga way ga hadlaan maxaa lagaga hadlaa ma wanaag aad leeday iyo sharaf aad gaadhay iyo horumar iyo waxaad soo kordhisay bay dadku ay ka hadlaan haddii dadku kaa wada hadlaan micnaheed ma qof wanaagsan inaad tahay baa taasu sheegaysa waa maya dadku badanaa waxay ka hadlaan ee carabka ku hayaan qofka ay dhaqankiisa diidan yihiin waxaan uu wada diidayn yacni waa lay hadalayaa sababta aad u tiri baan kuu sheegay inta ugu badan imika intan ugu dambaysa lagaa hadlayo markan ugu dambaysa imika lagaa hadlaya hadalkan imika aad keentay waxaa laga hadlayaa gabadhan aad wadato ayuunbay dadku ka hadlayaan marka aniga mawliida haddaan imika naag habeen walba xaaraan kula seexdo oon gabadh wato oon maalin walba isku soo sawiro dee waa layga hadlaya qofkana waa bilaa dhaqan war gabadha ma qabo war abti xabiibi weeyaan waa laga hadlaya qofka yani wixii lagaaga hadlayay baa markaa qofka ha lagaa hadlay maxaa lagaaga hadlay masaajid baad dhisaysa miya maxaa daraad jeedinaysa miya yani qofku waa layga hadlaa un buu leeyahy waa layga hadla ha laga hadlay maxaa lagaaga hadlay mawduuca dadku kaaga hadlayan waa maxay 90% of Somali people are condemning you yani magaranaysaa way ku cambaaraynaya marka ma taasaa markaa hadala ma taasaa wanaaga u taqaana aniga dadka meesha igu jira ay daawanaya haddii 90% ay waxaan aan ka hadlayo ay diidan yihiin haa way hadlayaan laakiin waan qaldanahay anaa qaldan you are in the right you are in the wrong direction wadada qaladkaabaad ku jirtaa sababtaasaa lagaaga hadlaya anaa kuu sheegin runtii wadda qaladaad ku jirtaa sababtaasay dadku kaaga hadlayaan ma fahant ay runta kugu sheegayaan laakiin wanaag ay dadku kugu arkeen iyo wanaag iyo magaras dad masaakiinta caawisa iyo khayr aad qabatay iyo wanaag iyo horumar aad ummadda Soomaaliyeed iyo dad xabsi ku jira soo deysay iyo waxyaabaha guulaha adigu guusha malaa wax u taqaanaa in laga hadlo intaad gabadh baad wadanaysaa in laga hadlana waad rabtaa oo taas waxay cadaynaysaa inaad attention seekerka ugu weyn Facebooka joogata way attention baad raadinaysaa mar walba waxaad leedahay waa laga hadlaya qofka haddaad maqasho isagoo leh aniga waa laga hadlaa aniga waa laga waraa ma jawaabo intaad rabtaaba waa intan futa culayo qamar sugaanina aad kabtiis kuma gasho
kolba ma garanaysaa qol fanaana adigu daba orod gabadh lacag maca gabadha lacagta ka cunaysa waxaan malaynayaa inaad rabteen lagaa hadlo soo ma hani UK oo abtiyaadu tahay baa lacagta ka cuntay hodheelkii ma garanaysaa aad been ka sheegtay oo tiri waa tuugo way duuban tahay ma fahanti gabadh uu difaacana ma jirto waxa weeye waa qofka ma garanaysaa babqaaga ay kolba maalin walba ma garanaysaa ciddii isagu uu wax ka helayo daba gala ma fahanti meeshii shidan buu raadsadaa wanaag ma yaqaano ixtiraam ma yaqaano xataa ficil ma laha xataa isagu ma aha nin ma garanaysaa qabiil xataa yani qabiil eg isaga hunguriga wax walba kaga weyn isagu wuxuu qiimeeyaa meesha wax ka helayo qiimeeyaa ma fahanti hadduu maanta calanka Soomaaliya wax ku helayo halkaas iska soo oohinaya calanka Soomaaliya ka Puntland uu raadsanaya yani waa la wada fahmin futa culay dadka xataa Puntland baa fahantay reer walba way fahmin waad arkaysaa inaan imika inaan TikTok iyo wixii uu ka sii baxay waa arkaysaa sababta loo fahmina wax kale ma for the purpose of money for the sake of money ayuu lacag isaga darteed inaad ertii macad ninka caadi isagu la saaxiibay way wada ogaadeen dadkii ma fahanti waxaan xasuustay sheekadii ma garanaysaa madaxweynihii hore Ruushka laba waxa weeye ma garanaysaa markii uu sii dhimanayay Stalin ninkii la oran jiray Ruushka maamuli jiray ayaa Gorbachev baa ka dambeeyay marka laba waraaqood buu qoray wuxuu yiri haddii xukunku kugu adkaado inta aad joogto labada waraaqood fur mid marka Gorbachev waxa la yiri ma garanaysaa ma garanaysaa oo ma xasantay Saaran ku salaamaysaa Ismaaciil labada waraaqood madaxweynaha marka wuxuu yiri la haddii arrimuhu kugu adkaado labada waraaqood mid fur waraaqdii koobaad buu furay wuxuu yiri ma garanaysaa shacabka wax walba ma garanaysaa dhaliilo dadku ku soo jeediyaan ba waxad ku eedaysaa madaxweynihii ka horreeyay baa qalad ka sameeyay dhax sidii buu ku badbaaday marka Gorbachev haddana maalinta dambe arrimo ku adkaadeen arrimihii markay u socon waayeen ku adkaadeen ayuu wuxuu yiri waraaqda labaad fur waraaqdii labaad buu furay waraaqdii labaad waxa ku qornayd waa lagu fahmay meesha iskaga tag yani madaxweyne ma sii ahaanaysid meesha marka xilkiisii uu ku baneeyay marka futacole waxaan leeyahay futacole adeero maamulada iyo wax dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku fahmay adiga waxa weeye cid aad wanaag u haysaa ma jirto cid aad matashaa ma jirto xataa cid aad qadiyad ahaan uga hadli karto meel istaagi kartaa ma jirto ma fahanti inta qof ee taageertay baa la garanaya habeen walba meel baa taageerta yani malihid decision malihid go'aan malihid habeen walba maamulka ka qabata taageerta laakiin dadku saawada ma dad baa jira hal maamul taageero intaas meel lagu soo hagaago malihid ما فهمت حويه ما أنت هدي مولد وحكاسو قال مولد ده تغيير الله مولد وصحيح هبل كله مركادو بالكين لقاه اللي جري لو جرينا كل بنا عبر رعبات هاي وحكلون كورنيا ما جرتو فيوس بايقا قال باتري واحد تري او كله مقاحيده يقد انسان باتري تكلا يعني عيب تكلا لهدا وحوي حتى وحمق قريسيدون دقورنimadaada wax walba wad cadaysa waxa tiri aniga maqaaxida يقد انسان waa la soo doontay waan wadaya baad ma fahant wala waraya marka inaad attention seeker-ka ugu weyn tahay ee ku jira baraha bulshada ee isaga hooyadii maanta hadii uu magarasa fiisku ka gala soo deeniyaad laakiin dadka kale oo dhan damiirka ma laha waxaan magaranaysa waxa ugu jiray waxay eegaan side effects waxa ka imanaya eegaan laakiin adigu ma eegtide markii baad galaysaa qamar suugaani bay soo hadlaysaa waxa weeye gabar Soomaali ma dhalo qamar suugaani waxa weeye xaaskiisa furay ha ku soo noqday bilaayo dumarkii ninka xaasisu qabi jiray leeyahay heblaaya ku soo noqdo waa ninka laga hayo meesha ka duwan way YouTube ka gashaday yiri heblaaya ku soo noqdo heblaaya wanaagsanay heblaaya tan ma garanaysaa ma wanaagsanay waxa soo ka hadlay dhaqan xumada noocaasa warsangeli isaga ceebta u soo jiiday warsangeli daaba dilad warsangeli qofka noocana mar qura kama hadal rag badan oo macquul warsangeli aan arko oo si fiican u hadla laakiin mar qura ninkan xataa may dhaliilino may oran ruuxan anaga waxaan ugu meeto dumarkan wato iyo naagahan shirka ku sitay iyo kuwan kale uu ka hadlayo iyo heblaaya wanaagsan uu maraya maanta halkaas maraya waa the worst person waa qofka ugu xun weyn ee media isticmaal way ragga kale dumarku ma dhex jiraan oo dumar ma kale yani ragga kale gabadh aad furtay macamad daba ordayo ninka qore ee gabadh aad furtay daba ordayo waa ninkaas carabkuna intaas uu leeyahay sida ay kamasali kalbi yaxmilu asfara bi ilaahi leeyahay بيس مثل القوم الذين إلهي سبحانه وتعالى مركو أيجا كورنيا أنت تدركوا يلهس بودي أنت تدركوا يلهس هداد أيجا يريدو يعني عرب كل الله دنيا
haddaad soo dhaweysana carab ku laalaadinayo markaa ninka carabka laalaadinaya media ku jira babaqaaga meel walba ordaya viewsku meel walba ka galay warsangeli way arkayaan warsangeli in dhuxushooda la sheego in yaga laga hadlo taariikhdooda in isaga laftiisa taariikhdiisa la dul istaago way noqonaysaa waayo dumar marwooyina oo guriyo noo jooga ayuu faraha la gelgelaya kolba ma fahanti saanu qosol iyo sheekayntu wax inta wax caayo ayuu qosol iyo comedian bus ka dhigay you are not comedian matid waayo comedianka caalamku shaqada comedianka qoray ka ekaadaan adigu marba siyaasadda galaysa mar gabadh ma garanaysaa ay la furay baad daba ordaysa oo shantada u qaadaysa gabadha la furay xataa shantada u qaadaya qofkaas waa konton jir weyn bila aqli weyn xataa aan is weydiinayn what is the meaning inaad qofkan shantada u qaado daba ordo faa'iido ku jirta wax fuse baa galay kulay fuse baa galay hadduu futa gala maca ku soo saaray fuse ma fahanti marka waxa weeye de comedian markuu qofku yahay comedian baa ku qoran waxaan comedian ahayna ma soo daayo siyaasad ma galo gabadh la furay ma daba ordo gabadh la furay shantada ma qaado gabadh ma yiraahdo ma garanaysaa waxbaan gadayaa mobile baan gabadh u gaday hebel baa ma garanaysaa aan liisan hayn waxa kama sheekeeyaan ma fahanti marka warsangeli dhuxulayaal waxaan idin sheegaya taariikhna ma liidin wax taariikho leedin ma jirto daaroodnimadaas ku gabataan dhaqan xumada waa ka qaban weydeen Soomaalikaas wallahi billahi taala halkaas aan soo fariisanay wana dhaartay ma fahanti anigu meeshan galana kama degaba kama dego ma fahanti wallahi billahi taala afarta qof ee imika warsangeli xataa aan sida fiican u garanay dadkaan idin barayaan shirkad ma lihid isgaarsiin ma lihid waxbarasho ma lihid dugsi ma lihid dugsi raxata ma laha ma garanaysaa baran meesha leey dadka ugu jahaalsan baa jooga war leyd ma laha oo biyo ma laha oo waxbarasho ma laha ninka ka yimid baad garanaysaa isuu ordayay digdigtaa meelaha haya maaris wax ku dhex jira ma jira luqad diin iskaba daa diin iyo maadi toona meel ay ku dhigtaan dadkaas ma jirto oo waxa in dhuxul shida iyo in balwada ku jirto maqaxiyaha hululaha ku jirta intaas weyn anu ma arag bad qof reerka sheeganayo xataa la oran karo waa caynkaas ma fahanti ma arag marka waxaan idin sheegay warsangeliyo dhuxushiini baa shidan weydeeno annaga faraana la soo gashan suma ya xaabaan ka dhiganaya baa tiri anna dhuxul baan ka dhigan doonaa dhuxusha shidaan nabaad guurka iyo erosionka iyo idinku dhibaato deegaanka environmentalka ayaa dhibaato ku timi bii'ada ayaa dhibaato ku timi warsangeli oo dhan bii'ada iyo deegaanka dhibaato ku yimi waxa la albii'a hiya wahdatun mutakaawinun tatakawanu min alkainat alhayy wa ghayr alhayy حتى إمارات كانوا شيء عرب كانوا شيء وعالم كانوا شيء إلى دباتك تيم ورسنجلي قبيلة ورسنجلي البيئة هي وحدة متكونة تتكون من الكائنات الحية وغير الحية عالم كان نقصه قال غير كان لحوش الشذية نقصه قال ما فهم غير كان لحوش الشذية جيد ولا جيد النار بالروتين جيد النار هل نقصه قال ومضى وعقلوا فايدة ولي مجد deegaantii ilaahay abuuray ya dhirtii warwarsangeli badan bay daawaray hiidkaadi gaadha carada soo dira waxa qaban weydeen soo ma futo cole baa qaban weydeen waa ku taageersantiin inuu reeraha caayo inuu dadka magaran saayo aflagaadeeyo ma ka hadlaysaan deegaanta dhirtii baa shideen magaran sadaaqi baa shideen deegaanka waxay ka dhigeen magaran saayo desert Soomaaliya markii hore waxay ahayd semi desert bay kelmadda semi desert waa lama deegaan oo ka ahayd madnaaw waxay ka dhigayaan Soomaaliya hadaan laga qaban oo gacanta laga qaban warsangeli qofkii warsangeli aan laga qaban oo la xidhin desert bay ka dhigayaan meeshaas baran waad arkaysaa hal geed oo macaal harsan kara ma jirto waa sida ka ma garan saay futo cole la dhaaway sida ka tabanka marka Saudiyiin dhamaantood dhirtii saas u qodo dhig aqoon kale 100 qof xataa yani ma jira 10 qof oo warsangeli xataa jaamacad ka baxay ma jiraan dhowr qof meelaha u caray jamaalka wasiirka iyo marka wasiirka laga reebo iyo يا فرق فكله وين ورسنجلي lagu sheegay xaajad baa qaada waxa weeye qofkii meesha media ku jirna wada garanaysa markii uu warsangeli oo ay wada sheegay hebel annaga wayaan bay kulay waranagu isma naqaano tarabel baan nahay aqoon-yahaniin baan leenahay shirkadaan leenahay caalamkan iyo magaranaysa waxaan Mars baan fadhinaa Mars meerayaasha nine balandiska ayaan fadhinaa Jupiter baan fadhinaa magaranaysa yaa laga aqoonsay marka waxaan leeyahay anigu waxaan ku soo gabagaynay hadalka ma saarnaanay futo colayo mar dambe haddaan ku maqlo adoo la hebel ma dhalo iyo hebel bacaankaas buuggii casaa ee warsangeli desert weeyaan saas weey Fatima okay
ما دسرت سمي دسرت به بوجاس أكون فريا ما حصل قرتين ورجع ريركوا مساكين حتى إيشو ذاك عادي إلى إيشو ذا نقد ورسنجلي أنا كهلا بقى يا والله صوع عنصاري ريركوا ولا صوع عنصاري ورسنجلي عدت أنا ما شفته مع حدا معينه ولا صوع عنصارينا مركا عايز كذا مركا حويه مرضن به هدي أرمها يعني قفكو horta qamar sugaani gabadhiisu uur bay leedahay ma sha Allah ilaahay barakeeyo ilmahaasna kulli deewa ifku iman doona laakiin weliga ay Allah qof laguma dhaliilo ma dhalo ilaahay ba magaranayay yuhib liman yashaa dhukuran wa yuhib liman yashaa inaasan waxa ma garanayo qofkan meeshan jooga awaanka waxa ma garanayo dhar meesha soo looga yiraahdo aynka ishida maqaaxida magaran waxa soo ka hadlay wax la shida iyo waxa magaranaysa la share gareeyo iyo maqaaxida way iga deensantay waxa soo ka hadlay Facebook ba isaga u ah horumar ma fahant annagu wad dalkan Soomaaliya rabnaa inaan wax ka bedelo magaranaysa waxaan rabnaa high advanced technology inaan sameeyno reliable economy inaan sameeyno very strong economy inaan sameeyno rabnaa wax fiishan nolosha kama laha maqaaxida haleeshido maqaaxidana waxaan ku shaqeeyaa maanta nin baan oranaya ma dhalo وانت اصلا كل شيء يوتيوب انت اصلا داونس هرتا المها الهي بها يهب اللي ما يشاء ذكورا الهي عدو دونه او ايو لبسيا ويهب اللي ما يشاء اناسا عدو دونه هبلسيا ادو دونه اسكو درا وايد قران وجاهل وحب لا يعرف شيء هيز ناتين وحب ما قف كان وحب ما هوي والف يا باء معها وايدي ميل دي wax lagu bartay ka muhiim marka inuu de dhalma iyo nin dhalay iyo nin aan dhalin iyo waxa ka hadlo is not big issue deal weyn maaha marka waxa la leeyahay futcolayo fariinta intaasan qoranaya haddii arrimahaas mar dambe ku soo celiso ballan waxa ah inaan warsan gali 2 week saarado oo waliba waxa yihiin uma dabaro langaab ku dhalay waraad badii salaamaya waxaan idin sheegayaa beelaha kalena de warsan gali inaan macuu soo jawaabna qalada laakiin igu qaatamaanta aad badan salaamaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh